dhamaan dadweynaha ku dhaqan magaalooyinka mataanaha Twin Cities ku soo dhoweynayna xarunta cusub ee aanu furnay ee ah Wireless Wireless. Waad uga barateen dhammaan waxyaalaha aad u baahan tihiin sida bilbayga, telefoonada, chargeriska, accessoriska oo dhan. Xaruntan waa xarun cusub, waxaana ku taalaa meesha ay iska jaraan milihaha iyo shiir. Waxaana u dhowdahay targetka iyo kaafuliska. Waa xarun cusub oo dhowaan dadweynaha waxaan ku bashaarayna inay ka soo qayb galaan, yimaadaan xarunta cusub oo furnay. Dhammaan waxaan mahad u celinayaa bahda TV-ga Xayo iyo Cabdimaalik Maan Maasinti. Thank you. Thank you.